abwaan ku jiray oo kamid ah abwaanada reer Soomaaliland ayaa waxa uu fariin adag u diray salaadiintii madax dhaqameedka Soomaaliland waxaana uu sheegay inay ka fogaadaan arrimaha siyaasada dalka iyo wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaali waxa uu sheegay inay madax dhaqameedku u idman yihiin hawlaha dhaqanka ee dalka iyo bulshada sida la socotaan waxa jira in muddooyinkan dambe rag imaamada sita oo jiritaankii qadiyadii Soomaaliland ku soo duulay sidaad la socotaan in dhaweyd ba niman salaadiin sheegtay oo imaamada sita waxay aamaneen xukuumadda farmaajo oo ay rumaanta ognahay inay Muqdisho wadooyinkeedii dhagxanta ka qaadi kari waayeen oo Jowhar iyo Balcad iyo Muqdisho iyo Beledweyne iyo Baydhabo diyaarado u kala raacaysa ammaan darro daraaddeed aan cid dhulka mari kartay aanay jirin ayay ammaanayaan waynu la soconaayo sababta ay u ammaanayaan waa la garanayaa waa wax la garanayo weeye waxa weeyaan mucaaradada dowladda xukuumadda Muuse Biixi uu hoggaamiyo ee aynu dhaliilaha u soo jeedinaynay aniguba aan ka mid ahay kuwa ugu mucaaradsan ma aha in lagu khaldo qadiyadda Soomaaliland lagu khaldo maaha jiritaankii ummadda in la iibiyo maaha ummaddana wax badan bay soo martay waxaan leeyahay kuwa waxaa ku shaqaysanaya ee imaamadaha sita ee farmaajo ammaanaya ee waxa laga daayay lacag baa laga daayay deyn baa laga daayay horumar buu gaadhay waxaa ummadda ugu sheekeynaya ciyaalka yaryar iyo dhalinyarada ku wacyigelinaya waxa aan jirin bareera oo haddii aad doonaysaan ordooda farmaajo iyo xukuumaddiisu ma fogo u tago dee halkii joogaan ugu taga oo u doonta shilimada iyo waxa doonaysaan laakiin ummaddan jiritaankeeda iyo qadiyadeeda mar walba waa la difaacayaa anigu sidaad la socotaan waxaan ahay dadka ugu mucaaradsan ee dhaliila xukuumadda Muuse iyo xisbiga kulmiye kuwaasan dee anigu mucaarad ku ahay sidii loo bedeli lahaa hadaan ka shaqeeyaa laakiin jiritaanka Soomaaliland kuma khaldo oo ma iibiyo jiritaanka Soomaaliland madaxweynahana waxaan leeyahay nimanka waxaa ku hadlaya dalkan dee dad baa laga laaluushi jiray dad baa laga laaluushi jiray dadka ducufada ah noocaas oo kale waa laga laaluushi jiray ama ka xir dalka dee oo xabsiyada dee liinta ku cabaan ama dee wixii qurunka ah la siin jiray si waxaan leeyahay madaxweyne duufaalka iyo odayada lacagta duunaya hadday qaar u dudaya jiraan shilimada u daadi intuu adiga kugu dili lahaa cadawga soo duulay doqontaada jiro yaan rag kale kugu dubaaqaynay laba waxba kama dhexeeyaan inaad dalka ka xidho oo ay xabsiga liinta ku cabaan iyo inaad wixii qurunka ahay la siin jiray aad siiso labadaa waa inay mid u noqotaa waxaan leeyahay haddiiba la xidho madaxweyne dee fresh baa loo geynayaa iyo baa loo geeyaa iyo markaneeco jaraaidka loo geeyaayo moobilada haystaan dad baa u sheekeynaya askartana qaadkay u qaadaan oo laaluushmaysiya ma kuwaasaa xidhan waa in salli loo dhigaa xabsiga dhexdiisa oo dabadeedna caloosha sare u baxdaa iyagoo bilaa barkimo ah oo ay afka uuska ka keenaan ma aha in la baashiro nin la xidhay miyuu xidhayaa mise uu nasanaya waxaan leenahay waa in ama la xidhaa oo laga xidhaa qarannimada Soomaaliland way ku soo duuleen lacag bay Muqdisho ka qaataan way caddahay waxay doonayaan inay qadiyadii jiritaanka ummadda Soomaaliland ee waxaad ogeydeen loo soo maray ee dadku u soo dhintay u soo baabay inay iibiyaan bay doonayaan oo ay cimaamadaha u dhigtaan dee ama waxaa loogu baaqaya siiya qurunka ay qaadi jireen ee xukuumadii horeba siin jireen ama ummadda ka qabo oo xabsiyada ku gurbaan leh intaa madaxweynahan u soo jeedinaya iyagana waxaan leeyahay ummad baa cimaamada u qaadateen salaadiin iyo hoggaamin dhaqameed baan u nahay baa tiraahdeen idinka iyo kuwa idinla midka ah ee kale odayaashaaba iyagoo keliya maaha way farabadan yihiin maaha salaadiinta uqura waxaan arkayay kuwo kale oo islam sheegan jiray oo dibadda ka hadlaya waxa weeyaan way farabadan yihiin waxaan leeyahay war ummadani waxa ay soo martay wax la iibiyo waa ka weyn wax la iibiyo way ka weyn anaguba mucaarad baan u nahay muusaan dhaliilaa anigu xukuumadiisaan dhaliilaa xisbiga kulmiyaan dhaliilaa qofiga mucaaradad badanna ma jiro qaar baa malaa odhan doona dee warta la odayga maxagga dowladdu u jajeersaday umaan jajeersan nin jajeersan karana ma yihi laakiin anigu waxaan iskaga kay qaldanayn qadiyadda Soomaaliland inaan iibiyo iyo mucaaradda dowladda iyo xisbiga kulmiye aniga iskama kay qaldanayn labadaasi way ii kala cad yihiin waxaan leeyahay kuwa waxaa ku shaqaysanaya ummadda ha laga qabto madaxweyne ummadda ka qabo adigaa dadku ku doortay oo meesha u fadhiya deenad inaad ummadda talaabo ka qaad Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.